dibad bax ay ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaarkood uga soo horjeedaan shaqo joojinta lagu sameeyay ciidamada howlgabka ah ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa soo dirtay Nimco Maxamed Bashiir. boqolaal isugu jira rag iyo dumar ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa dibadbax ay kaga cabanayeen amar ka soo baxay taliska ciidamada xoogga oo shaqadii looga fariisiyay waxa ay ka dhigeen barxadda sayidka oo ka soo horjeeda xarunta baarlamaanka Soomaaliya. ciidamada dibadbaxa dhigaya oo socod ku soo maray waddada dheer ee Maka Al Mukarrama ayaa isugu jiray saraakiil sare, saraakiil xigeenna Alif Le iyo Dable, waxaana dibadbaxooda oo ahaa mid ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin amarka shaqada looga joojiyey ay baaq ugu direen madaxda sare ee dowladda Soomaaliya oo ay ka codsadeen inay wax ka qabtaan cabashadooda. haddaba waa kuwan qaar ka mid a ciidamadii dibadbaxa isugu yimid oo dhanka kale ka codsaday beesha caalamka inay siiso magangelyo siyaasadeed. dadkan waa dadkii usoo halgamay wadanka, waa dadkii u dhintay wadanka, waa dadkii dhibaatadii shabaab ka saaray wadanka. waxaan rabnaa in caalamka uu wax ka qabto haddii wadanka dowladdu wax ka qabanin. waxaan socdaa arrimo kale ay caalbaxay calooshaan ka bixiyey libaaxyada Afriko Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato, cadowgeena ha jabo. dhanka kale ciidamadii naafada xoogga dalka Soomaaliya ee ku dhaawacmay dagaaladii ay dowladda Soomaaliya la gashay dowladda Itoobiya sannadii 1977 ayaa is soo bax ballaaran waxay ka sameeyeen xarunta madaxtooyada Soomaaliya. dadka naafada ee isugu soo baxay afaafka hore xarunta madaxtooyada ayaa ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay siiso xuquuqdoodii oo ay sheegeen inay ka maqan tahay in muddo. Nimca Maxamed Bashiir, Soomaali Janal, magaalada Muqdisho.